Ciao, magacaygu waa Maxamed Cali Muudi, waxaana la shaqeeyaa qolooyinka Isbaraara ama Isebromiya Ineya Maantooba sida u taqaaniinba. Waxaa laga bilaabo 4 Maajo ilaa iyo 2 toddobaad soo socda waxaa isbeddel ku yimid adeegii guud ee idin soo gudbin jirtay. Marka sidoo kale waxaa mahad gaar ah loogu celinayaa dadaallada lagu xakameeyey faafidda cudurka coronavirus iyo waxyaalaha lamidka ah. Sidoo kale iyadoo la ixtiraamayo nidaamkii hore oo aan ka fogaanayno micnaha masaafo 1 mitir iyo nidaamyo fara badan, horta waxaa lagu fududeeyey gawaantigii inaad xirato matalan ama maaska noocan oo kale inaad isticmaasho ama gacmaha jeermis dila inaad isticmaasho mar walba waa muhiim. Waxaa qasab ah xukuumaha horta caruurta yaryar 6 jir wixii ka yar inay xirtaan maaskarada ama dadka itaalka daran sida disabiliga oo kale waxyaalaha noocaas oo kale qasab kuma ahayaga inay xirtaan maaskarada. Waa qasab adeegsiga maaskarada goorma oo qasab yahay markaan bas raacay sidoo kale public oo kale meelaha autobus oo kale markaad raacay sidoo kale maaskarka mar walba inaad xirata afkaaga uu ku xirnaadaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii waajibka isxaqiijinta saartan gobol kasta matalan hadda region iyo Lombardi oo kale aniga waa ku safri karaa Zemio, Milano, meel kasta waa aadi kartaa bero suulu Lombardi ya keliya waaye adigu waa ku safri karaa, laakiin waa inaad haysataa shahaadooyinkii shaqooyinkii waxyaalihii loogu talagalay ama khasab maahan macnaha inaad adigu shaqo keliya aad waxaad raadsan kartaa waa isla gobolka dhexdiisa farmashiyo waxyaalaha noocaas oo kale ama dukaamays ama supermarketki waxyaalaha noocaas oo kale iyo rikaarikada taleefoonka oo kale iyo nidaamkaas waad samaysan kartaa. Sidoo kale waxaa lagu fasaxay booqashada familiga oo kale matalan markaad ayeyda aadaysid ama awooga ama caruurtaadi waxyaala noocaas oo kale aad waqti kale maqnaydeen oo kale waad aadi kartaa, laakiin waxaa la xakameeyey waqti waa la qaadan kartaa oo yar adigoo xirnaayo maaskarkaaga iyo taxadirkaagana muujinayo, bero waa la joogi kartaa in yaroo kooban waqti aan sidaas u badnayn waa la joogi kartaa, laakiin lama cuntoyin kartid cuntada lama ogola, waa mamnuuc inaad waqti fara badan la qaadatid. Waxaa kale lagu ogol yahay matalan jirjiinada oo kale inaad aadi kartid adiga caruurtaada oo kale oo aad hal jeero soo samayn kartid oo kale matalan, laakiin adigoo taxadir adag muujinaya masaafana ilaalinayo 2 mitir because sababtoo caruurtaada markaad socoto meesha jirjiinka beeraha iyo waxyaalaha noocaas oo kale dad isugu yimaa dad fara badan adigoo ixtiraam muujinayo inaad iska dhowrsanaatid oo cunugaagana badqabkiisa ilaas adnaad islaalisid, taas waa lagu ogol yahay, laakiin caruurtaadana si gooni inaad u ilaalisid aad muhiim kugu tahay. Teeda kale jirkaaga matalan qandho ama fiber noocaas oo kale 37 digri wixii ka badan haddaa isku aragtid oo kale matalan oo xaalada noocaas oo kale ama respiratory neefsashada ay problem aad aragtid, waa inaad sida uu dhaqsiyaha faraha badan leh aad kula xiriirtaa dhaqaatiirtaada ama waxyaa howlaha dadka shaqada kule ama aad ula xiriirtaa inaad gurigaaga joogta aadna kasoo bixin gurigaaga dhex joog, taasna waa muhiim. Matalan midda kale haddii aad shaqaysid matalan aad cuntooyinka aad ku cuno jirtay waad ku cuni kartaa, haddii ay xafiisyada iyo meelahaas oo kale cuntada lagu cuno jiray lasugu imaani kara meel public ah hadda, laakiin private way gaar inay ku ahtaa fiican oo sidaada inaad gurigaaga gudihiisa ama meesha aad ka shaqaynaysa inaad ku isticmaasho adigoo is ilaalinayo, macnaha markii laysla cuntayn jiray hal miis oo kale laysugu imaan jiray oo kale hadda ma jirto waa la joojiyey. Okay, matalan munaasabadaha diinaha oo kale haddaa maskii aad jirtay kiyas waxyaalahaas oo kale adeysano ma jirto waxaas hakis ilaa emergency lagu jiro xaaladan corona dartiis marka dibaa loo hakiyey, taasna waa inaad la socota. Shaqada dhankeeda markaan ka hadlano laga bilaabo 4 Maajo aa lagu yiri waxaa dib loo bilaabi doonaa wax soo saarkii howlihii matalan waxaa furmi doona macnaha howlihii jumladaha iyo dukaamada yaryar aa la furi karo, suurtagal ah in la tagi karo xafiisyada sida macnaha ama agency labaorad oo kale ama meelaha kale waa furiyin laga bilaabo 4 Maajo, laakiin taxadir badan waa inaad muujisa. Okay, 2 toddobaad inta u dhexeysa lagu yiri 4 ilaa 18 waxaa qiimeyn lagu samayn doonaa xaaladda caabuqa faafaha daran ee coronavirus, haddii ay noqoto xogtiisa mid lagu farxi karo 18 Maajo kadib waxaa loo furi doonaa ganacsiyada yaryar matalan sida matxafyadii oo kale restaurantadii oo kale maqaayadihii oo kale sida timajarahii oo kale oo haddaad timaha iska soo yaroodeynaysa meelaha beauty salonka ama isqurxinta ama burgeriga saa u taqaaneed ilaa ay laga gaaray kuwaas waa 1 Luulyo laga bilaabo 4 Maajo waxaa dib u furmi doonaa lagu adeegyada yaryara ee ganacsiga matalan hadday ahaana jirtay dukaamada yaryar ganacsi yaryar macnaha adeegyada jumlada waaweynka way dhimantaa, laakiin adeegyada yaryar ayaa dib loo furi doonaa.
iyo adiga meelaha shaqooyinka qofka hadduu shaqo raadis ahaan jiro kale ajensiyada caadiya loo furaa, laakiin dhammaan mudaha qayb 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 biyaano biyaano loo qaada. Wax kasta oo shaki kaa gala ama la xiriira xagga caafimaadka ama haddaad u baahantid caawinaad, waxaad la xiriiri kartaa operatorka, la xiriiri kartaa telefoon adigoo adeegsanayo, adigoo diraayo wixii markaas updating ah information lagaa siin doonaa. Intaasaan balana, wabillaahi towfiq, wasalaamu calaykum warahmatullaahi. Grazie mille a tutti, arrivederci.